afyeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaashaan la sare Cali Xaashi Cabdi oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dawladda ayaa sheegay in dagaalka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ay guul ka gaareen. Afyeenka ayaa sheegay in dagaaladaasi ay ka dhaceen deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana uu tilmaamay in ciidamada dawladda Soomaaliya ay xilligan wadaan hawlgal kala duwan. Jirkeygan jira maanta waxaan ku qabanayaa hawlgalladii baryahan ka socday Shabeellada Dhexe, taas oo deegaano badan lagu soo xoreeyey, laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waxaa waaye Waaraxley, Califool Dheere, Qurac Madoobe, intaas ayuu hadduu dagaalku uu ka socdaa. Dhulkaas oo ah dhul kayn ah oo ama hawd ah oo beryahanu dagaalku uu ka socday waxaa lagu dilay 17 dagaalyahanaa lagu dilay. Haddana dagaalku waa socdaa, waxaana ka go'an ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in uu ka xoreeyo gobollada Soomaaliya nabadiidka Shabaab. Wuu jiraa hub lagala wareegay dagaaladii howlgalladii hore. Dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd maaragtay, oo maaragtay lagu garaacay maaragtay hubiyaal lagu garaacay iyadoo loogana digay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan bacsiga la bacsanayo Al-Shabaab iyo nimanka nabadiidka ah. Wixii huba iyo wixii khasaaraha oo soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegayaa. Laakiin waxaan hadda inii caddaynayaa in dagaalku uu ka socdo meesha la yiraa Waaraxley, Qurac Madoobe, Cali Fool Dheere, nawaaxigaasoo ka socdaa. Waana laga ciribtirayaa aagga Shabeellada Dhexe oo dhan ciidamada dagaalka ka wada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka biliiska Hir Shabeelle ayaa dagaalkaas qayb u ka ah. Waxaana laga soo gaarsiiyey jab markii ciidamadu ay galeen hawshii oo dhulkii jaqda ahaa ama mataqaanaa hawdka ahaa, waxaa lagu arkay meydadka nabadiidka oo 5 iyo 7 iyo 7 yaala, iyo dad badan oo dhaawaca oo ay meesha ku jiideen oo raadkoodii uu ku yaallo cawska korkiisa dhiiggoodii oo falaqtamaya. Saas awgeed amarka iyo go'aanada ay qaadatay wasaaradda gaashaandhigga qaasaan taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Odawaa Yuusuf Raage ayaa ka go'an ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay ka horeeyaan. Warkan ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dagaalo kala duwan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab dhankooda kama aysan hadal dagaalka iyo sheegashada taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ah inay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Abdulqani Boos, SBC. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.